السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. حلو بنا ده وانو مهند مقيا. إني هلكن يروي مادين ناس سيريس هام يو كرونيك الله وان مهند سنتين. سؤال شيء دو حوية تيتي سكبا. تواس وحوي سعطة حلو بنا محمد عبيب. المدن حلو بنا. أنا قاعد يعد كوي احترام يا. المركي رسول سارة إثيوبيا وشجعي إن وبدع عس وقبة هي ميل وكجرة. برلمان كسهر تسكهر شجعي. أدوكو شرط رأيت بالقبطي واحد تري واحد سود وين يا إن إثيوبيا. ay maal gashato magaalada Saylac oo ay dikad ka dhisato isla iyo imika iyo shalay iyo maalmo dhaweydna waxa aad leedahay waan ka soo horjeeda in Ethiopia ay kareysato meel ka mid ah badda Soomaaliland imika waa digan sheedaya waaniga haddana waa digan ku celiyay marka bal waxaad noo sheegtaa markii aad shalay lahayd Saylac in la siiyo waa sax ah maal gashato iyo imika ka soo horjeesta aad ka soo horjeesta maadaama xukuumadii tii 20 km baan ku kireynaynaa oo ictiraaf kaga bedelaynaa markeebaad saxsan tahay markeebaad qaldan tahay waad baahsan tahay salaam aleekum Cabdirahaan ku soo su'aal haddii haysid maay su'aal baan hayaa anigu waxaan journalist Ethiopiaana oo madax banaan ba arintan MOU ga qodobadii saartay wuxuu yiri waliba qoraalkiisi Twitter ka halkan soo saaray mar dhaweyd wuxuu yiri MOU gi waan arkay honestiguna waxay ku taalay dhinaca Soomaaliya oo madaxweynaha Soomaaliya waliba sidoo heshiisku u dhignaa waliba isagu sheegay aqoonsi ina maxay markii hore laga helay base-ka la leeskareeyay ina maxay kiran ay tahay ina maxay naval base ay tahay ina commercial hayn ina commercial ku noqonayso maxay ka daan xal raadaa ay berbera ay toban from 10% ila inta kor u kacayso 30% meelaha aad gaarayso la sii wadayo ina 19% la isku wareejisanayo oo jeerk so wuxuu ka cudur daaray sheerka Ethiopian Airlines buu isugu diidanay inay maxay inagu aan ku bedelano sheerka berbera marka anigu waxaan weydiinayaa xilliga waliba xilliban abiib bay shaashayda ku socotaa ma waxa diidan tahay madaxweynuhu markii uu sheegay heshiiska naval base way ma taasa diidan tahay mise waxa leedahay cadeyn ma jirto waayo cadeynti iyo wixii uu madaxweynuhu yiri xataa independent journalist bay verify greenay all them madaxweynuhu gumbo arintan ka sheegay marka adigu ma waxa diidan tahay heshiiska specifically the naval base part mise waxa leedahay ilaa imikayadu haddana cadeynti ay jirto de ay bahashu clear tahay ayaa leedahay cadeyn ma jirto de bahashu clear ma taasan kaga baxay assalamu alaykum xiliban abi bidimik hadii ku soo wareegtay saddex su'aalood baa jiray saddex su'aalood midda ugu horeysay xusuuntadu waxay ahayd Saylac ashley waxa la ahayd waa soo dhaweynina in Ethiopia ku u yimaado markaba Ethiopia wadan darsigaaga xogeyn talabaadna waxa weeye su'aashaas oo lagu weydiiyay shardiid uu ku weydiiyay oo iyo su'aashan imika Cabdirahmaan marka maxaad kala day su'aalahan lagu weydiiyay adiga adu ma tahayin أقول لك شرف ترى سؤال هاي ويدية، خب تيجي سؤال مهم ويدية، ما جي إمار في يوم ما درتي، قف كي هو ريس سؤال شيء ويدية، ما مجلسي؟ شرديت. ونحن حاسين سؤال كنا نقول شرتي أحنا. عفلا يا عيد. أبيبو سؤال شتى دحين حاسين عيد سومالي يا مركل لقاي راح الله أو برلمان كديات بيكون صعب بس برلمان بتاعي. aan arkan sheegashay dunyada inay sheegtaan qarnay midayni bii ka soo jeedaan dagaal bay qaadeen marka waxay ahayd maxaad uga dhigeysaa wuxuuda in la iska dhaafo aan laga hadal miyana maxaad si toos ah uga hadlilaaday aan waad maasiin aan shadiid bar goor isinaya maxay kula duwin hadalkaagii hore iyo kan hadda waxa filaya inaan hadda oo aan markii dhawayd hadlayay iyo maalintii xeerkan doorasho galaas xiniye kula wakiiladu maanta waxa ka hadlayo waa sheegay wariyalkana way weydiyeen horta markii hore waa saxayay anigu internship jareed qabtay oo anigu aan la imi arki Ethiopia ee wasaaraha kamaanan hadal laakiin wariye kamid wariyasha argeysay weydiyay in kooban baanan ka hadlayo anidi war Ethiopia ganacsiga wixii ku saabsan oo ahaa halus iyo madaragtay heshiiskii wax anigu aan kali aan keenayo cusubna ma hayno wuxuu ahaa heshiiskii berbere DP walna ku jireeyo 90% bay lahayn arin ganacsi buu ku saabsanaa oo inaynu 100 iyo 100 milyan Ethiopia ka faa'iideysano oo inuu arin dhaqaale
إثيوبيا أي نلقلنا أو أي دكتور نستعمالاً أما ذي كان أي كويراتوين ميت كلام هذا رتاي إن لو ضمال كشرو أو سبشر أي ما هذا رتو سيدي دي بول ولي بس سيدي دي بول بنستعمالي لوك لوك قاسي وأنا أقول هاي لما أنت ميلك كان نقدي مجدتو هذا كي جيم كان مركي دوتو لون شيء لكن لما شو يبغى جديدنا يا ترى مدوا بيس كملتري وي أو سبب بيس ملتري إثيوبيا هذي نجا ديجني سو جبوتي بي كادي جتا دكت بيقول هذا بقول كي بشر يستعشر بكرة دكت عرب تقول بعض بيس نقوم الله سيد أدر تيدو حنا مسنا إن بيس كاسي آنو قوانين ماشى إن دولة بان هاي عيدا بان لين هاي هذي أي جناس جي دكت أي مال كشان يسوع أي لوجا بيخكر إنه كوف فيلم بان لين هاي هوا شاسي وحنا مسنا هاي ندق على كل يا يكو كوم ناتو حديد ده هنا وبيس كمل تري منا وقاب كيشيس بود عيويا Soomaalidu waxa tiraahdo waxani waa Itoobiya di daqaalahan xitaa la galayo in gudi loo saaro aqoonyahana loo yiro loo saaro wada hadalku u socdo wasiiradu wada hadlaan technical loo wada marka hore la wada hadlo dadku ka war helaan si balaaran oo loo og yahay looga hadlo heshiiska ka ganacsi laftiisa oo waqti fiican la siiyo kaasina waa soo tamaad aragtay aan u dhaliilaya maad aragtay hal one day heshiiska dana inta leega taariikhda wax ka bedeli geeska recording one day lagu galo labada qodob baan ugu sheegay hadalkii goor uu ku jirtay meel ay labada hadal iskaga soo horjeedaan number jirtan qabaanigu waa clear and su'aasha labaad ee Soomaaliya Soomaaliya baarlamaanka ku murq fadhiistay ka Soomaaliland baarlamaanka soo fadhiistay qaraar baan soo saarnay aan ugu jawaabnayo gol ahaan aan ugu jawaabnay and hadii maanta dhan Soomaaliya la caayo halkan deey la miiso deeb la yiraahdaan waxa la wax soo kordhisaa ma jirto waayo anigu mid baan filayay waxa filayay Soomaaliya waa dalka ay rumaynayna in xurriyadeedii kala soo noqono inay inala dagaalamaano is fursad kasto aqoonsi ino dhaweynaysa ay diidan waa wax la filay inaguna inaynu fursad kasta oo aynu kaga baxsan karno gacanteena solada gashaan kaga bixi karno inaan ka shaqeyno iyadoo wax la filay anuu markaa waxan qaba mar horan waa sheegay reer Soomaaliland in lagu go'aan qaatay sababta loo bunbuuno yarka Soomaaliyeedii sheegay waxa la rabaa in hadii xamar ay xamar baad diido cadawgeena aynu maraha daray duuduub kulliqna weeyaan macnaheedu maray daray duuduub kulliqno aniga xamar baxan kulay halkaas ka dhig innagu jamhuuriyad baan nahay dal baan nahay shalay toole dal ka duwan shanta Soomaaliyeed ee dowladooda dhisma ayaynu muddo kooban dowlad ka wanaagsan oo maad aragtay anoo inta dunida kale waxaan oran karaa Mareykanka uun baynu sample ahaan systemka aynu dhisanay iyo ujeedooyinkii ahdaafkeenu dalka ka lahayn aw eegaayeen marka democratization-ka dadkeenu inay dowlad inagu aan abuurnay oo gunteena ka timid ay ahayd sidaas oo kale waxaan qabaa in aynu dowladnimadeena iyo heshiisyadeena iyo arrimaheena sidii shalayba DP wole aynu rogal cisheeta inkasta oo cabsidi aan DP wole ka qaaday ay tan cabsii ugu abuurtay oo waxa la yiri ma aragtay in culku gal cabsi ku rib ilaa maanta anagoo baarlamaanka iyo runbaridii sheegayay heshiiska DP wole lama hayo cid haysa oo ku sheegi kartaana ma jiro memorandum of understanding oo lagu soo qoray brochures ba goli hore laga siiyay ila maanta markaanu la xisaabtamayna miisaaniyada lacagii lagu heshiiyay la shaqafka laga sheegay qaar kood ban miisaaniyada qaranka maanta noorta allah ku jiray walaal lacagteedu meel aan bartama naqaano dekedda berbermeey qasaartay mise way faa'iido ma naqaano heshiiska sababta aan u lahayn war degdeg ah laga daayina waxaan rabaa dadkaygu inay macaasheen iyo inay khasaareen in qof waliba uu ogaado oo aynaan sib aan xisbiya aynaan u eegin arrintan oo kalena waxa la yiraahdaa waa arrin qaran ba la yiraahdaa damiir ba la yiraahdaa damiirka lagu eega marka Soomaaliya hadan laga dhigo madaragta waxa ugu weyn ee faktorka ugu weyn ee ku go'an qaadanayno waxay noqonaysaa mid daray duuduub ku liqbay noqonaysaa cadaw ugaana diidaynu saxabka ku garacno taan diidayay waa taa weeyi qabaad su'aashu ugu dambeysa aanu imaato aan wuxuu yiri qoyaanku ma madaxweynaha ayaa diidada heshiiska u galay heshiisku wuu cad yahay buu yiri waa clear buu dadka halkan ku jira xildhibaanada sharafta leh kamid yihiin aqoonyahanka halka ku jira kamid yihiin iyo Twitter space kan cidii hooskareysay dhamaantiin waxaad sheegaysiin inaanan wax heshiisa oo la hayaarin jirin bay noognahay ee imamirada boofaristaanti ka inaanayn sharciyana waxa la yiraahdaa safkaradku baahintan maaha dunida oo wax la fuliyo maaha heshiiskii muddo bilaa lagu fulinayay bishii way dhamaatay waniga caawo hordhac ku sheegay idi war baa soo baxay shirkadooda loo sheegay heshiiskii waa la keenayaa ayaan warka ku hayna si hordhac baan aan idi aan warka idi ku sheegay uun laakiin waqti uu imanayo iyo goor uu imanayo ma hayo salaay soo sheegay marka heshiiskii waan gartay waxaan doonayaa time kheyra dheer waxa rabaa xildhibaanada kale inaan abiba u siiyo heshiisku ma cadda
annaguna wax aad ma hayno laakiin hadalka madaxweynaha iyo xukuumadda Itoobiya contradiction badan baa ku jiray waxa keenayna waa taa weeyaan walaal aad iyo aad baad maasantiin